hotelka Dalo ee magaalada Burco waxa halkii lagu kala wareejiyay isduwi hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Maxamed Cabdi Axmed iyo isduwaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer Cabdi Axmed Cumar Muuse munaasabadda xil wareejinta ayaa wax ka soo qayb galay badiba bahda caafimaadka gobolka Togdheer barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo deegaanka degmada Burco Sultan Jaamac Nuux qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Warfa ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Warfa Dr. Cabdiaxiis Cumar waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka gacmo furan iyo waji furan ayaan ku leenahay ku soo dhawow waxaan ku leenahay shaqaale caafimaad oo carbisan runtii ku soo dhawow waxaan leenahay sidoo hayaga hore waan duceynaynaa Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba ducan dhignay Ilaahay waxaan kaaga bareynaa inuu noqdo gobolkan Togdheer meel fiican baad runtii gaarsiisay wax badanna waad qabatay maxamed isku duwahaa markay naga tagi doonaa runtii muddada gobolka uu joogay wada shaqayn ballaaran ayuu hay'adaha iyo wasaaradda ay lahaayeen waan ku hambalyeynayaa waxaana leeyahay waa chance maanta uu soo hooyday deegaanka reer awdal isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer maxamed cabdi axmed waxaan leeyahay walaal tasaale akhir hortaa waan gobolka uu ku tabi doonaa waxaad ahayd isuduwihii ugu dacda yaraa ee way ka muuqato shaqo iyo waxqabad waxqabadkaagii muddada yaraa nala joogtay aad qabatay laakiin anigu waxaan ku leeyahay meel kasta joogto waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo gobolka awdal waxaan leenahay waxa heshay fursad qaaliya in insha Allah ka faa'iideystaan wuxuu ku suntan yahay abuwalad isku xirka iyo timoognimada iyo daacadda iyo wada shaqaynta sinaanta iyo cadaalad waxaan soo dhaweynayaa Dr. Cabdiaxiis oo leeyahay Dr. soo dhawow Dr. Maxamed oo isuduwihii hore ahaayay gobolka oo si wanaagsan soo shaqeeyay oo nalaga bedelay waxaanu leenahay Ilaahay halkaa tagtaba ku barakeeyo Dr. Cabdiaxiis isagana waxaanu leenahay gobolka Togdheer ku soo dhawow waan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub waana sagootiyayaa isuduwaha iyagii hore ee qiimaha badnaa oo aniga si gaar ah deynankaygii u ahaa waan sii sagootiyaynaa waana u sii ducaynaynaa in insha Allahu ta'ala gobolka uu tagay iyo dadka uu la kulmay bulshooyinka uu la kulmay oo de kala kulmi doono wanaag Maxamed muddadii uu joogay gobolkan Togdheer oo sanad iyo bil ahayd waxaa loo oran karaa waxa uu qabtay ama shaqada uu halkan ka muujiyay waxay noqon kartaa mid la taaban karo oo muuqatay waana nin dadka isku haya waxqabadkiisa iyo wax bulshada u hayana dee maanta la dareemi karayo qof kastaana uu halkan ka qirayo waxaana rajaynayaa insha Allah gobolka awdal loo wareejiyeyna inuu inta wax halkan ka haya in ka badan ka sii qaban doono Dr. Cabdiaxiis waa nin dhakhtara in gobolkan Togdheer la keeno waxaana rajaynayaa insha Allah labada ninba waa laba khibrad badan leh oo dee shaqadan muddo ku soo jira wax ku cusub maaha waxay iguna halkaasi ka hadlay isduwii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Maxamed Cabdi Axmed iyo sidoo kale isduwaha cusub Dr. Cabdiaxiis Cumar Muuse barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo mayor ku xigeenka degmada Burco Sultan Jaamac Nuuxo iyagoona soo dhaweeyey isduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer loo soo magacaabay sidoo kalena soo gootiyey isuduwaha hore ee caafimaadka gobolka Togdheer waxyaabaha si loo tayeeyo adeega waxyaabahan sameynaa waxaa ka mid ah furista shaybaadhada aasaasiga ah ee xanaanooyinka qaar ka mid ah shaqeynaya dadii aan joogay cusbitaalada waxaa ku soo kordhay cusbitaalka weyn qaybta dhaawacyada qaybta dadka aadka waxaanu sanaa ICU gal dhismaha cusub iyadana loo kordhiyey qaybta kaliyaha oo iyadana qayb cusub loo dhisay qaybta meedka oo iyaduna la dhisay oo lagu kordhiyey qayb qolal mid qolka talaagada laga qaybta lagu maydho meedka cusbitaalka Al Khalifa waxa iyadana qaybta gargaarka degdega ah la dhisay iyo qaybta meedka gaadiidka cusub ee ku soo kordhay muddadan joogay wasaaradda waxaa jira gaari nooha oo anigu aan ka iibiyay jeebkayga gobolkuna leeyahay
قادنا حنانا دا قرية سمو ما دام يا براسي دي اوغو بدنا قوبالكو اي چوغان قوبالك سراري قوبالك توك دير وحاسي چوكتا دا يعتير يها قاچين يو اكو سمين ان محوا ان براسي دا سيدو كلا مركان قوبالك يمي لح ان براس وكم دا بابور تا قاديد كا ايا فردي ما انت اللح دي وحي كو چوغان لبدا كامي كلا انا قرلوغود يو يا جبل كسرار أن ديري جلين تشقارها وحنو سمعنا يا بال مرين تشقارها وقفينا مددي مركان شوقي مددي أنا شوقي وحن هول جليني كحور يجا وبحية عافيماتك مددي سنة خير بلا هيدا شوقي وحكو سكر لي اسم يال عصب وسارتا ورمتا عافات جبل كتقدر وحكوكها حنانة بير أول دميي سيدو كله حنانة سبيد ليه دونا ولا دم يستري دونا وحوا بانتاي إن لفرا حنانة هردا وحلقو كرديي قيب عصب وككوابنا فرقل حنانة الرخصي وحلقو لقو دري سد حقل ويه دونا شقينا يامك حنانة دقو شيء يه دونا وحلقو دري قيب عصب حنانة قري السماء وحلقو كرديي قيب سومولها يديرك حفيز كقبل كه وحنو كورني حفيز كا استدوا وايم كا حفيز عصب وحنا لهيرك شيء إن دول هشوا حنانا دا براسا وحنو هول قلني مدة دا أن تومني ما دام الله بيو ثمان حنانا وحنو هول قلني شقارة كا بدن الله بقولي أكنت شقارة وما أنت قابها حرمها عافمات كشقينا يا دمان تود أو هذه كي برشان عافمات وحن كرة شيء إن شاء الله تعالى قبل كان إن أنا هرمرينو فيدينو قارسينو عافمات كمالها أنا قارسينين كورنا أوقاتنا كوالتيجا عافمات دكتور عبد العزيز عمر وأنا كشود وين الأعذار هاي كلية كان كده كده برعه آديات من كشود وين أكل يلا بنا كشود وين دكتور محمد عبد أحمد أبو ولد إن شاء الله إن شغوتيينو oo bedelanaya sugul shaqo bedelanaya oo gobolka awdal qabanayna aad iyo aad baan u sii shaqoteyna halkan baa laga sheegay wax qabadkiisi iyo runtii muddadii goobnayd ee uu joogay inay wasaaradda caafimaadku ay cagaha dhigatay oo runtii khilaafkeedu yaraaday isku runtii Umar Qaati furo sanadkii iyo 5tii bilood uu joogay isduwa Maxamed oo hanin firfircoon akhlaaq leh dad isku wad leh runtii wax badan qabtay waxa leenahay isduwe gobol wanaagsan baa lagu geeyay gobol gobolkii aqoonta lagu geeyay isduwa cusubna waxa leenahay dr Cabdi Axiis soo dhawow aqoonta lagu tilmaamay firfircoonida akhlaaqda iyo kartida hadii ay ka dhigo inaan ku wada shaqeyn doono ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يديد الماليات سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جزقاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيد وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا